madaxweynuhu labadii jeer horeba saraakiisha way isqabsadeen. saraakiisha waxay waxaan gelinaa garoowe noo buu yidhi. Hijre Faisal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee dareelka Wacid, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirkii amni ee maalinnimadkii shalay waxaa lagu soo abmeeray magaalada Baydhabo. Shirka ka dhammaaday shalayta Baydhabo ay maamulka isku yimaadeen Muqdisho iyo maamul goboleedada Soomaaliya. anigu in badan baan sheego waramaan yidhi dagaalkani waxay nagu wadaa maamulka Muqdisho ee Farmaajo. taasna way soo caddaatay shalayto. waa aragteen waxaa la yidhi qodobay ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaalada ee qoladan reerkan garoowe iyo boosaaso degan in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada. hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye inay nagala nagula dagaalamo. argagixiso meesha ka jirtaa ma jirto. kuwii markii horena waxay dadka masaakiinta reer dig iyo mirfla ah ee boosaasa u soo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan yidhahaan shabaab baanu qabanno onlineyna. horena waa kuwii galmudug ciidamada Maraykanka kusoo hogaamiyey ee 12-kii loogu soo tababaray magaalada Beledweyne si ay ula dagaalamaan dhalinyarada Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ay ku laayeen. waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda. burcad badeedka iyaga sameeyey oo magaalada ilaa garow waxay ka samaysantay lacagtii burcad badeedka. waxaad ka garanaysaa 5 dowlad goboleed waxaa guddoomiye waa Cabdiweli. madaxweynaha Soomaaliya maamulka Muqdishona waayo waa Farmaajo. waxaanu sheegaynaa xaaf hubkaa ashaleysa seexday adun baa lagula dagaalamaya anagu waa iska celin karnaa. Ukraine jineer Faisal Cali Waraabe kula warbaahineedkiisan uu ku qabtay hooyiga uu ka degay gudaha Hargeysa ku soo qaaday 1 milyan ee dowladda Soomaaliya ay tilmaamtay inay kaga qayb galayso samata bixinta dadkii saameynta ku keeneen duufaanadu ee ka mid ah deegaanada Soomaaliland. waxaan kan joogaa inaan ka helo $1 milyan 1 milyan ee dollar. horta lacagtaasi maaha lacag ayna siiya Farmaajo, waa lacagta magaca Soomaaliya lagu qaato. abaaraha lacag baa lagu bixiyaa, adduunku soo bixiyaa magacaas iyaga la soo mariya, duufaanada lacag baa lagu bixiyaa. laakiin waxayna tusisaa cadaawada reerkaasi dadka u qabaan. milyankii waxay ka sameeyeen. waxaa intaa ka daran ardayda ka dhigta wax jaamacadda Cumud ku jirta 200 way ka badantay ilaa 500 qof ee deegaanka soo jeeda. reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin alaab innaga reer Hargeysa Boorame ka tegin. waana arkisa markaa taas waxaan tusiyaa qodobka reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobnayn cid qura ah inagu wada koobnayn reer Soomaaliya. hogaamiyaha jira Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu sidoo kale markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in marka ay dhammaato 6 ugu horreysa ee bisha Shawaal ay geli doonaan isaga iyo sidoo kale xubno ka mid ah hadduurkii labeynta bulshada Soomaaliland. khilaafka u dhexeeya labada bulsho ee ku wada dhaqan deegaanka Elfweyn ee diritoodu maalmihii laga soo gudbay si weyn u soo noqnoqonaysay. madaxweynuhu qorsheeyey in arrinta Elfweyn haddii Ilaahay ilaaho la geli doono marka 6 maalmood ee Shawaal ee la soomaa marka la ciido ka dambaysa in arrintaas si mugle loo geli doono haddii Ilaahay naftii noo daayo. waxaana geli doonaa dad reer Soomaaliland oo isku dhafan oo loo dhan yahay oo ka kooban ay ku jiraan madaxweynayaasha hore Daahir Yaar waa joogaa, Xasan Ciise Jaame waa joogaa, Cabdinaxa Cali waa joogaa, Cali Khaliif dhega weyne aniga insha allahu tacaala, iyo culamadiin dadkii fiqi yaqaane yaqaane sida dhibaatooyinka maga dhacaan sida Cabdilaaxa Shaac Cali Jawar insha allahu tacaala. waxaa lagu geliyaa dad miisaan leh ee geli doon reer Soomaaliland oon cidna way xanin guntana arag waxaan marka hore baari doonaa maxaa keenaya dagaalka. hogaamiyaha ayaa dhanka kale warfidyanadu wax ka weydiiyeen Soomaaliland dhankeeda xilligan ka go'antay in waanwaan lagu dhameeyo dirirta ka dhacday deegaanka Tukaraqa. lala hadlee meesha ninka qabiil buu yaa talaaya yaa reer Hebelee buu yiri ilaa wardhee baa laga soo yacay ilaa Kismaayo laga soo baxay.
وقبيل تاع القبيل قبيلنا دولدو ميلا هذا الكلام وقبيل سجل هو هذا قعدت وحنا وجود شرا بس هو حكيعي دجال قبيل بوكي لكن ذاك سواش لكن توبي ولا حكم على بقال لكن هو أنت وح ويد فرماش يا ويد ما ملك فرماش سامي أرنين ما ملك أنت أي سامي سنجرو يبوا صار سامي أرنو حن حاصل معنا دولدة فرماش ده حكمي سجل سجل أنا وده هذا السومالي خش علينا سود علينا هدي الله له ما كنا قد دمعته لكن وحوي ماشي وحن شري ندم بنشري إذا بابوك وخد إسلام قبل قاضي لقى كين يم إين لقى كين يم ما هو هاي تانجي ريري بقى لقى ريري وحبك قاضي أنا ريري وسكه هيسين وين ممكن نرجع له فين إذا ما إسكو قبسين لبلا بلود استيليا تقالك سوقا ريري كان وسوق عن ريري سيدا ما كان سا دول بانتان ريري ما كان يدين نقول كلامه دير سرکار کی دیر کرنل کی ریار گیس آخر تلیه کوچیکن که دلایویش ده معمول کاسه در حمد هست دو کشی کین وارکسی دیر به این کلی وی دیره هر بار تو نباید کرده هسکت دادن آنا هسکت دادن ولی نتی وحوم هم بله اود ره ات کسات چه الی اینا مطلوب سوم میره دگل دار چه چی سمی وحنت هنیا کرد چام کرد اسماعیل گرایت کو هکان نبود کشقی نیه. ایدی سومالی میره چوک تو گرایت بانو. نین معوض عون انتها عمالی سرته. مرمر کسی اسلام تبری اسلام حس کی سوقاتی. این مهان عقلیم یه سلطان. و حالا گنا یه عمل کی سلام گنا. فیصل محمد آدم فیصل فیفتی بیگ عالمی که سومالی کیبل. رجیس.